بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر بعد 10 كي تضباط مادة كاستمر كير 10 كي تضباط waxaan ku qaadan doonaa haddii la yiraahdo toddoba qodob oo muhiim u ah maadada customer care toddobadan qodob waa toddoba qodob oo ugu muhiimsan marka loo eego sida loo kordhiyo dakhliga shirkadda iyadoo markaasi la isticmaalayo waxa la yiraahdo customer care qodobada aan ku qaadan doono waxaa kamid ah generating business ganacsiga in la socodsiiyo sidoo kale waxa la yiraahdo upselling oo ah dakhliga shirkadda in la kordhiyo iyo cross selling oo iyadana la mid ka ah farqiga u dhexeeya waa arki doonaa labadooda sidoo kale waxaan arki doonaa how to flow up sida macaamiisha loo dabagalo iyo sidoo kale how to address complaints sida macaamiisha markaasi cabashadooda loo daboolo sidoo kale to resolve the problem iyo cabashadii ama problemkii shirkad macaamiisha haystay in dib loo xalliyo qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeyn doono wuxuu noqon doonaa thank the customer iyo macaamiisha inaan u mahad celino toddobadan qodob ayaan ku falanqeyn doonaa casharkeeni toddobaad insha allah kusoo dhawaada generating business ganacsiga in la socodsiiyo mar walba oo la doonayo in ganacsiga la socodsiiyo isla markaana dakhliga shirkadda la kordhiyo waxaa loo baahan yahay in mar walba la sameeyo iib fara badan si macaamiil fara badan ay u timaado isla markaana dakhli fara badan oo shirkadda u soo galo taas ayaa waxaa loo yaqaanaa generating business ganacsiga in la socodsiiyo ganacsiga siyaabaha aan ku socodsiin karno waxaa ka mid ah generating business customer service associates xiriiriyaasha customer serviceka ama qolooyinka ka shaqeeya customer serviceyada shirkadaha ama customer care-ada the people waa dad who deal directly with the existing and potential customer si toosa ayay ula falgalaan macaamiishii hore iyo macaamiisha cusub ee markaasi la rajeynayo sidoo kale dadkaani ama qolooyin customer care-ada provide waxay bixiyaan good service adeeg wanaagsan ay bixinayaan they can assist waxay ku caawinayaan in generating business in shirkadda la socodsiiyo ama ganacsigii shirkadda inuu sii socdo ayaa markaasi qayb weyn ka qaadanayaan sidee ay ka qaadanayaan let us see how aan aragno sida ay markaasi qayb weyn uga qaadan karaan waxyaaba ay sameeyaan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano upselling iyo cross selling ama cross selling iyo upselling iyo cross selling waa laba nooc oo ka mid ah waxyaabaha dakhliga shirkadda lagu kordhiyo upselling iyo cross selling iyadoo faahfaahsan ayaan arki doonaa upselling and cross selling waxaa la yiraahdaa even if the customer has made purchase or made his or her mind it is possible to upsell or cross sell marka macmiilka uu yimaado shirkadda uu iibsado waxyaabihii uu iibsan lahaa uu ka iibsado maskaxdiisa waxaa suuragal ah in macaamiilkaasi uu sameeyo upselling iyo cross selling upselling waxaa la yiraahdaa cross selling waxaa la yiraahdaa upselling waxaa leenahay marka macaamiilka aan ku horumarno upselling waxaa la yiraahdaa waa the technique ama xeelad macaamiisha lagu dhiirigelinayo inay iibsadaan more expensive item shay aad qaali u ah ayaa lagu dhiirigelinayaa macaamiilka halka uu iibsan lahaa shay markaasi raqiis ah sidoo kale upselling waxaa leenahay waa upgrading macaamiisha in lagu dhiirigeliyo upgrading product or service is called upselling dhaladan oo dhalooyinka hore ka mid ah ayuu rabay macaamiilka inuu iibsado waxaa ku dhiirigelinaysaa inuu iibsado dhaladan oo flightka ah oo maxaa la yirahdaa fudud ka dabcunis badan ka daawasho qurxoon iyo waxyaabaha la midka ah halka uu iibsan lahaa old version ama versionkii hore kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa upselling si kale haddii aan mar kale ku celiyo shay raqiis ah halka uu iibsan lahaa macmiilka ayaa waxaa ku dhiirigelinaysaa inuu iibsado shay qaali ah ka qurux badan ama ka tayo badan shayga uu iibsan lahaa taas ayaa waxaa loo yaqaanaa upselling haddaba cross selling waxaa la yirahdaa iyaduna haddii si kale aan u dhigno macmiilkan shay ayuu iibsaday waxaa ku dhiirigelinaysaa shaygaas shay complement leh ama dhammaystiraayo in uu macmiilka iibsado tusaale mobile hadduu iibsado inaad ku dhiirigeliso inuu iPhone-kii ama charger-kii ama screen protectionkii dhalada difaaca ahaa ama coverkii mobileka iyo waxyaaba la mid ah inaad macmiilka ku dhiirigelisid kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa cross selling marka cross selling waxaa leenahay
waa the technique xeelad of persuading laga dhaadhicinaya customer macaamilka to buy inuu iibsado related or complementing product iskala cross-selling. waa shaygan shay la xiriira ama shay dhammaystiraya inuu macaamilka iibsado inaad ku dhiirigeliso ayaa waxaa loo yaqaanaa cross-selling. Cross-selling waxaa leenahay markale haddii aan kusoo celiyo waa the technique persuading customer to buy related or complementary product is called cross-selling. macaamilka in lagu dhiirigeliyo oo laga dhaadhiciyo inuu iibsado shay xiriir la leh shayga uu iibsaday ama shay dhammaystiraya shayga uu iibsaday ayaa waxaa loo yaqaanaa cross-selling. waxaan rajeynaya inaan isla fahanay cross-selling iyo upselling. cross-selling tusaale haddii aan soo fiirino qofkan wuxuu iibsaday hambeger maadaama uu iibsado qofku wuxuu u baahan yahay chips inaad ugu darto inaad jibsigaas ugu darto aad tiraahdo jibsigana waa raqiis qiimihiisa intaas waaye lagama maarmo ama aad u sharaxaado ayaa waxaa loo yaqaanaa cross-selling. sidoo kale upselling iyo cross-selling downselling ayaa jiro. downsellinka badanaa shirkadaha ma isticmaalaan mana loo baahno oo sababta aan loogu baahnayn waxay tahay macaamilkan marka hore wuxuu u baahnaa inuu iibsado shay raqiis ah waxaad ka dhaadhicisay inuu iibsado shay qaali ah ama shayaal badan inuu iibsado. sidoo kaleeto upselling iyo cross-selling waa saas. downselling waxaa la yidhaahdaa macaamilkii rabay wax qaali ah inuu iibsado inaad ka dhaadhiciso wax raqiisa inuu iibsado ama macaamiil laba shay rabay inuu iibsado inaad tiraahdo mid ka mid ah isaga ayaa isdhammaystiraya shaygan keliya kugu filan kan ka tag inaad dhahda ayaa downselling loo yidhahda. downselling waa waxyaaba mamnuuca ka ah shirkadaha ama shaqaalaha shirkaduhu inay sameeyaan. tan waxay yareyn kartaa dakhliga shirkadda balse labadan kale ee cross-selling iyo upselling waxay kordhin karaan dakhliga iyo iibka shirkadda. farqiga u dhexeeya saddexda nooc waa sidaas. how to flow up sidee macaamiisha loo dabagalaa. macaamiisha waxay u baahan yihiin in la dabagalo marka aad dabagasho kadib ayay sameynayaan waxa loo yidhaahdo upselling iyo cross-selling. once purchase has made markii iibka la sameeyo you should not forget the customer waa inaadan iloobin macaamilka because maxaa yeelay there is always possibility of upselling and cross-selling. waxaa suuragal ah oo laga yaabaa inuu macaamilkaas sameeyo upselling iyo cross-selling oo aan soo sharaxnay. but laakiin before you do so intaas inantaadan sameynin ka hor you must nurture relation with the customer waa inaad xiriir wanaagsan idinka dhexeeya macmiilka iyo adiga. macmiil aadan xiriir la lahayn kama dhaadhici kartid inuu sameeyo upselling iyo cross-selling. how to address complaints sidee cabashada macaamiisha loo daboolaa. sidee macaamiisha cabashooyinkooda loo xaliyaa. halkan waxaan ku qeexinaa 4 qaab oo macaamiisha cabashooyinkooda aan ku xalin karno. delivering world class customer service heerka ugu wanaagsan ee customer service-na aan siin karno macaamiilka waxa ay yihiin understanding the problem. horena waan usoo sheegnay markii aan jabtarkaas soo qaadanaynay in mar walba la fahmo cabashada macaamiilka ama problemka macaamiilka haysto waa qayb ka mid ah xalka. taas darteed waxaa leenahay understanding the problem waa inaan fahno problemka macaamiilka haysta. you must be patient and listen waa inaad si dulqaad leh u dhegaysataa to what customer has to say waxa macaamiilka uu ku leeyahay waa inaad si dulqaad leh u dhegaysataa. and understand waa inaad fahantaa his problem macaamiilka cabashadiisa ama dhibaatadiisa ama macaamilada waa inaad ogaataa. sidoo kaleeto repeat to the customer sidoo kale macaamiilka waa inaad ku celisaa. maxaad ku celinaysaa what you have understood waxa aad ka fahantay warka uu kuu sheegay so that both you are the same plan and there is no misunderstand. adigii macaamiilku waa isla fahmi doontaan barta ama halka cabashada ay ka jirto mana dhici doonto waxa la yiraahdo misunderstand oo ah isfaham darro. haddii macaamiilka uu kuu sharxo shaygii waxyaabihii uu ka cabanayay oo aad fahanto isfaham darro ma dhici doonto oo waxaad xalin doontaa cabashadiisa. qodobka xiga waxaa la yiraahdaa resolve the problem inaad xaliso ama dib u xaliso. hore haddii loo xaliyey oo cabashadii ay soo laabato resolve waa inaad ku samayso aad dib u xalisaa. resolve the problem waxaa leenahay solve problem to customer satisfaction closure of customers must be there is from customers end. mar walba waa in markaas dib loo xaliyaa cabashada macaamiilka
taas waxay keenaysaa in macmiilka uu qanacsanaado isla markaana problemka haysto must be there ee halkaasi ahaataa and from customers end dhamaadka macmiilka marka ugu dambeyso ama natiijada ugu dambeysana macmiilku waa inuu noqdaa mid cabashadiisii la xaliyey. qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno casharkeena 7 waxaa loo yaqaanaa thank the customer. marka macmiilka aad qanciso oo cabashadiisii aad daboosho oo waxyaabo badan aad kala hadasho oo upselling iyo cross-selling aad ku sameyso kadib waxaad u sameynaysaa waxa loo yaqaano thank the customer, macmiilka u mahadceli. sidee ugu mahadcelinaysaa? waad ku maasan tahay xiriirka aad la soo samayso shirkadda, adeega aad iibsatay, qanacsanaantaada iyo waxyaabaha lamidka erey jilicsan u isticmaal macmiilka si mar kale uu dib kugu soo laabto. sidaas darteed waxaan leenahay always thank the customer, mar walba inaad u mahadcelisaa macmiilka for giving you adigoo siinaya a chance siinaya to help him aad ku caawinayso isaga. remember xusuuso it goes long way to build a brand value. way adag tahay ama aad ayay u dheertahay in la dhiso macmiil qanacsan. magac macmiil qanacsan in la sameeyo waa markaasi aad ayay u adag tahay. sidaas darteed ku dadaal in macaamiishaada aad u sameyso waxa la yiraahdo qanacsanaan joogto ah si aad u sameyso lifetime customer ama loyal customer. guud ahaan casharkii 7 ee maadada customer care intaas ayaan kusoo koobaya. waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.